halkani waa deegaanka tukareq waxay la saano kaga deegan tahay dhanka bari 70 kilomitir magaalada garowe ee caasimadda dowlad goboleedka puntland waxay kaga deegan tahay dhanka galbeed abaar 10 kilomitir waxaa maalinimadii 8-kii bisha 8-aad 2019 ay kala wareegeen ciidamada Soomaaliland ciidamada dowlad goboleedka puntland magaaladan oo ku sugan xaaladii hore hadda ka diwan ayaa waxaa subaxnimadii hore saaka booqasho ku tagay saraakiisha ciidamada booliska ee kuwa militariga ee maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Soomaaliland degmadan waxaana ay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha deegaankan taageen waxaan ku suganahay degmada tufaraq ee gobolka sool socdaalkay wuxuu daaranaa ugu horeysa inaanu sabood galayno waana xaaladda ciidanka qaranka ogaano ku sugan yahay talabaadnu wuxuu ahaa inaan la kulanno odayaasha deegaanka tukareqeed iyo shacabka degmada iyagana si aan ugu gudbin brogaraamyada ama mataqaanaa ii sheeg waxa ay ka dabacsan tahay xukuumadda ama maamulka gobolka degmada tukareq iyagana aan u qaadna fariimahoodii iyo baahiyaha ka jira deegaanka si wacan ayaanu soo afgaranay kula waca baa noo dhacay odayaasha deegaanka is afgarad baana dhex maray oon leenahay ciidamada qaranka jabhadda Soomaaliland ee howlgalka ballaaran ku yimid halka waxay ahayd ciidamo qaran oo waajibaadkii dowliga ahaa gudanayay waxay ahayd ciidamo qaran oo deegaankoodu yimid waxay ahayd ciidamo qaran oo dadkoodu yimid ma ahayn ciidamo la taqaanay dal kale galay ma ahayn ciidamo umad kale ku duulay waxaan u nimi kormeer indhayndhayn wadatashi iyo la kulan waayeeladii meesha joogay dadkii deegaanka ahaa dadkii deegaanka ahaa inaanu la kulanno dhinacyadiisa kala gedisan waa kulanka saraakiishii amniga meesha joogtay iyo ciidamada iyo kuurgalka howlaha iyo horumarka iyo nabadgelyada wuxuuna noogu soo dhammaaday si nabadgelya dhammaan dhinacyada bulshada ee magaalada tukareq degmada tukareq waanu la kulannay isfahan wanaagsan iyo isafgarad wanaagsanna waanu ku dhammaysanay wixii inta looga sii gudbina maamulka iyo howlihii ka jiray meesha oo la dhaqaajinayo maamulka Soomaaliland ka dhaqaajinayo isfahan wanaagsanna waanu kala nimi socdaalkayga wuxuu daaranaa inaanu soo xaaladda degmada tukareq oo sida la socotaan dhowaan ciidamada Soomaaliland la wareegeen inaanu soo eegno baahiyaheeda dadku waxay qabaan kolley meel laba maamul ku kala wareegood garanaysaa adugu howlahaasi wacan odayaashii waan ka wada hadalay ballan kalan way noo dhimantay haddii lahayd mo waxaan rajaynaa insha allah wax walba inay guul ku dhammaadaan in wax walba nabadgelyo ku dhammaadaan kolley tukareq dee waxay ka tisan tahay Soomaaliland sugan hayaanu iminka taaganahay waxa weeyaan kastamkii tukareqeed ee dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ay ciidamadu kala wareegeen gudihiisana waa tii dee aynu iminka eegaynay alxamdulilahi rabbil caalamiin wax dhaamayjaya wax khasaaro meesha ka dhacay ama dagaal ka dhacay ma jiro si nabadgelyaabaa ciidamadu ula wareegeen alxamdulilahi rabbil caalamiin annaguna dee wasaaradda maaliyaddu maamul kastoo maaliyadeed meeshuu maamulkeeda maamuliyaddu ka baxo wasaarad waliba iyadaa dee sheegata marka maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda Soomaaliland xarumaheeda gobolka sool ayay ka mid noqon doontaa halkani ama kastan baa soo degay ama ciidan hanoo deganaado laakiin meel aanu ilaashanno oo maaliyadda mulkigeeda ayay insha allah noqon doontaa